kulankan isaga ah oo lagu magac daray kulanka isxuquraysiga oo ku saabsan xuquuqda aadamaha Soomaaliland ayaa ka furmay magaalada Hargeysa waxaana kulankan soo qaban qaabiyay dalada Soonsaaf waxaana kulankan ka soo qayb galay odihayadaha u dhaqdhaqaaqa arimaha cadaalada iyo nidaamka dhaqanka garsoorka suxufiyiin Marti Sharaf iyo badibahda cadaalada Soomaaliland Mustafa Saad Dhimbiil gudoomiyaha ururka Soonsaaf oo halkaas ka hadlay ayaa dul istaagay ahmiyadda kulankani u leeyahay bulshada waa shir ka mid ah shirarkii dalada ururada bulshada reer Soomaaliland ee Soonsaaf ay qaban jirtay waana laba mowduuc oo mudan runtii in laga wada hadlo halkay marayaan maxay u baahan yihiin halkeebay u baahan yihiin in laga taageero maxaa khaladaad ay yimaada sidee u dhacaan inaan waxaas oo dhan si cilmiyaysan oo ku qotonta xaqiiq inaynu macluumaad u wadaagno inta shaqada gacanta ku haysa iyo inteeda u igmal inay korka kala socoto oo ay wixii ku biirinaysaan ku biiriyaan shirkan baiskiisu wuxuu noqon doonaa in uu ku qotomo xaqaaiq facts and figures on ahayn intuu qofku soo istaago inuu yidhaahdo waxaasaa sidaasa waxaanu xaqiiq u hayn waxaa ka reeban shirkan beebara laga jeedin doonaa macluumaad la soo diyaariyey oo xaqaaiqiisa iyo sourceskiisu ay sugan yihiin ba halkan bulshada raydka iyo laamaha kala duwan ee qaranka hawshan gacanta ku haya ay halkan isku weydaarsan doonaa intii ay munaasabaddu socotay waxaa iyaguna madasha ka hadlay gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka hay'adaha ka shaqeeya arrimaha cadaaladda Soonsaaf waxaan idin leeyahay gacmo furan qolada civil society-ga weliba qolada human rights-ka ka shaqeysana annagana waan la xisaabtamay idinkana as commission waan idin la xisaabtami doonaa hadaa u shaqeysatay meel isugu timaado xog la isugu yeesado si hadhow ay uga soo baxaan wax mid dhala oo lagu go'aan qaato runtii waa muhiim wax loo baahnaa anaga oo ruuxaan kulliyo kasoo qayb gali doona barnaamijkan oo ku leenahay maanta inoo gacanta ishaysana oo bah wada jirta oo Soomaaliland oo garsoorkii iyo cadaaladii iyo dhinac walba dhisayna sida dimuqraadiyadda markay wax ka qabanayaan Soonsaaf waxaad maqlaysaa waa riboodo wanaagsan bay ka soo saaraan electionka dardaarano fiican bay ka soo saaraan human rights waa la mid tanna maanta waxaan filayaa chaniska walaalkay aadan xaaji cali idiin furay ka faa'iideysta maalin baa iman doonta ama jiri jirtay garsoorka xidhnaa gabagabadiina waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ah professor aadan xaaji cali waxaan ku matalayaa waaxda saddexaad ama waaxda ugu muhiimsan qaranka ee loo yaqaano garsoorka oo aan hoggaankeeda ugu sareeya anoo ku batalayaan halkan nebi waanaanu ku faraxsannahay tahay ururada bulshadu inay lafdhabar u yihiin qaranka inay wax badan qabteen dubadiskiisii inay soo qabteen nabadayntiisii inay soo qabteen dimuqraadiyadiisii inay soo qabteen ilaa maanta humanitarianka inay ka qabteen waana wada sheekaysigoodu in loo yidhaahdo waa arrin lagama maarmaana oo faa'iido leh annaguna waxaan rajaynaynaa message-keega inaa intaa 100 oo qof oo fadhiya ay qaadaan oo aad gaarsiisaan meelihii loogu talagalay si aan noogu noqotaan qusur si aan noogu noqotaan qadarkaafi kalsan tv hargeysa